magacaygu waa maxamed cabdulaahi axmed waxaan rabaa laba su-aalood oo isa saaran inaan weydiiyo wasiiradda oo ah marka hore ma jirtaa siyaasad marka xigana su-aal kale oo iyadana saasoo kale laakiin ma jirtaa siyaasad ama maxaan ku irahdaa wasaaraddu ay ugu talagashay inay ku soo jiidato ganacsatada maxaan ku irahdaa qurbajoogta ah su-aasheedu waxay tahay sidaan u ognahay deegaanada daaqsimeedka waxaa ka jirto colaado sokeeye waxaana sababteeda ah dhul daaqsimeed la isku haysto ilaa haddana maan aragno wasaaradda wacyigelin ay ugu talagashay ama dadkaas in la wacyigeliyo maxaa diiday inay wasaaradda dadkaas deegaanka wacyigelin ku saabsan arintaas marka ma wasaaraddu ma ku tala jirtaa in ay samayso meel xoolahaas mustaqbalka asidka soomaaliya ah lagu aruuriyo marka ugu horeysa taas waa su-aasha koobaad wasaaradda iyo wasiirka inaa weydiiyo maxaa ugu qorshaysan dadkaas oo dhibaato u geysan doonto fatahaadaas oo la filayo inay dhacdo markii lix bil kadibna abaar haddana ii sheegay dadka ii saamayn doonto maxaa ugu qorshaysan marka labadaas qodob ah dhanka abaaraha iyo fatahaadaha oo dadka dalka hadda kusoo wajahan dadka iyo deegaankana dhibaato ku ah waxyaalo badana noo qabsoomay ka mid ah arrimaha shuruucda sharciyaasha inaan kala duwan oo baasgareen alxamdulilah arrimaha saadaasha hawadana uu yaalo maanta golaha baarlamaanka waana rajeynayna mar dhow inaan ansixino ilaah idinkiisa xaruntan wasaaradda inaas aasno shalay ay jirin xarun maanta meeshaan aad joogno inaan halkan unoo yahay xarunta oo labada sano dhowaan aad degannahay ka wasaarad ahaan inaan maanta xarun kale wasaaradda dowladda ee leedahay aleenahay oo insha allah rajeynayna inuu gordhow dhammaado inaan maanta caalamka ka mid noqonay baahideyna soomaaliya dhibaatada haysatay inaan anaka afkeena ku hadli karno oo u sheegi karno dhibaatadeyna waxaana aada iyo aada halkan ugu mahadcelinaa waxay tahay oo la-aantooda hergeli laheen tiimka wasaaradda ka shaqeeyo wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada ugu hore agaasimaha guud oo tiimka technicalka dhan dhammaystiran iyo talataryaashii agaasimayaasha halkan waxaa ugu mahadcelinaa si khalkal iyo laab ah sababtu waxay tahay maanta halkan maanta ee soomaaliya joogto masoo gaari laheen ayaga hadday ahaan laheen marka waxaa waa hubkaa ku dagaatamno marka aada iyo aada waa ugu mahadcelinaa waxaana jeclaan lahaa inaan loo saacbiyo ugu mahadceliyo bishaaro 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 shirkadda isgaarsiinta somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya blas kaasoo aad ka heli kartid nus dolar ilaa iyo konton dolar haddaba macamiil ku shuba nus dolar oo hel hal dhibic shan gb oo ay la socoto toddobaatan daqiiqo iyo konton fariin qoraaleed ku shuba hal dolar oo hel saddex gb oo ay la socoto boqol iyo afartan daqiiqo iyo konton fariin qoraaleed sidoo kale macamiil ku shuba laba dolar oo hel lix gb oo ay la socoto laba boqol iyo siddeetan daqiiqo iyo boqol fariin qoraaleed ku shuba shan dolar oo hel saddex iyo toban gb iyo bar oo ay la socoto lix boqol oo daqiiqo iyo laba boqol oo fariin qoraaleeda sidoo kale macaamiil ku shubo toban dolar oo hel soddon gb oo ay la socoto kun iyo laba boqol oo daqiiqo iyo saddex boqol fariin qoraaleed ku shubo labaatan dolar oo hel toddobaatan gb oo ay la socoto laba kun iyo afar boqol oo daqiiqo iyo saddex boqol sms sidoo kale macaamiil ku shubo konton dolar oo hel boqol iyo konton gb oo ay la socoto lix kun oo daqiiqo iyo saddex boqol sms adeega kaafiya blas waxaad ugu shuban kartaa e dahab xidig hal eber hal afar gays airtime xidig laba boqol afar gays reseller xidig saddex boqol afar gays shirkadda isgaarsiinta somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna laysku halayn karo